نقو مني هن فرنسيس وضد بدني أفكيس أكو حلان مني هن إنجليز وضد بدني أفكيس أكو حلان مني هن أديلا يكون راي عرب وضد بدني أفكيس أكو حلان أف سوماري قدد كيس أكو حلان مركا واسنج كالغريح وكالقات ومديين واسنج وكال فقادان ضدك أفكا أن كل مية واحد اسمه إيوي أفكا أمبا أن كل مية وإسكودالنا ميهن إسكودالنا ميهن وكفوين هالكاسا نفط وكشي dadka yiraahdo waxaan aad u la yaaba shanta Soomaaliya dadka yiraahdo absolutely waa weerd qaldan weey waa weerd qaba gumeysiga shan aha aanu shinni gumeysiga wuxuu ahaa tayaanigi ingiriiski faransiiski etiopia iyo kenya kuwaas shan ah oo dalkeena qaybsaday ama loo qaybiyay laakiin anagu Soomaali baynu qofka ordaar waxaan ku waydiyay reer jabuuti maxay yihiin reer jabuuti شمت الصوماليات واحد كتر المانتان بيه كمديه والجبوتي محيه ما يخلص السنان دارو ادناس تغير ابوان السنان طوبي دوغو بحن الهالكا سين كوه كانا كي جامي كو سواسا عبد غادر مقا عايقو سوق هذي انو شوه اوكادي شمالي انا واي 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 تنسى كما وقو دمدي ما خبنا انتبع عن الموضوع انتا كما نو شرح يا ان هرتا صومالي انيقا كو كينا دوغو ايمات كينين انا صومالي نبا كاتش على جبوتي 1977 by Murada Kada Lata because you're not Somali, Somali, Madonian. But the Huenuma Kukodono had the career Jabutu, you would have that career Somali made up. Musabi Hermaku Honda career Somali Lambu Rada. Kachichiga Choga, that career Chichu Rada. Mayrado, that Kaka Choga, Kenya, with that car, the Mahai Melahani, the game Megaloi carried the game of Magaha, Mamagaho. Somali meesha ma soo galiyo haday kudoonya way ku iman lahaayeen haday kudoonya way ku dagaalami lahaayeen inta ugu sadar anyway waxaan ka hadlaynaa horta ma ahayn Soomaaliland iyo Soomaaliya iyo aan ahayn waxay ahayd amnasir uu yahay iyo statement uu soo qoray maxaa ka sax maxaa ka qaldan ma gardarri had gudub uu aha statementiga maxaa qalad uu ku jira iyo hu is abdul ahmed nasir i'm sorry abdul nasir baan doctor abdul nasir waadiga maxaan ahayn jeeda ahmed nasir baan ku qaldan yahay waxaan ka hadlaynaa moqta laakiin qoloyinka kale wax yar ka ugu xiyaan iyo deed maxaa Soomaaliland moqta too inaan barnaad topic ata go moqta marka أحمد ناصر أرتو وانيلا يقان ويلسي سيال عكسي أنا وحيق ما أقوله لكن شخصية ديسة contribution كي برشيد أو كجرا إيو contribution كي برشيد أسمعي إيو برشيد الصومالي دوحي أقويه إيو حتى كي سي أصل شخصية ديسة أنت وان وقف عاد وصار يسوي ضدك الصومالي ده نحبه نكسو كردي استيلنا contribution كي سي تاجيني تاسوا أرتا عبد ناصر قف عمين أحمد ناصر قف قويه statement يا وزوق ريم وحاجة قلت وح كقلت أسلم بمارك أنا مارك لقى رياض دينو كبر كتاجري oo yani madu xogaa si dadban i don't know dagaal hore ka dhixiyay aniga half uma hay have no clue wixii ka dhixiyay iyo wax kale in inuu madaxweynaha ku taagrayanay there is no any wax problem ku jira aduun madaxweynaha ku taagray sababtoo ah madaxweynuhu waa siyaasi waa hoggaamiye wadanka hadda haddii hoggaamiye wadanka har yahay baa hoggaamiyasha wadanka kale ama lagu taagraya ama la criticize karaa madaxweynaha la criticize karaan kara jimaahan ma ogtahay muqaddasaad diini ho hadii laga hadlo madaxweynaha in la jabiyo har yahay baan u taagan waxa la yiraahdaa kitoojin karaysana ma jirto wax laga sheegana asagaa meesha uu joogo taas waa mid madaxweynaha horta laakiin arrimaha asagii gabadha u dhaxayna ayay ka taala i don't mind aniga waxa ka garayna ma jiraan laakiin asagaa kagame aan ka dhaxgal gabadha hore ayuu wuxuu yiri DHILO buu soo qoray on the record wax baa ka soo galay Abdul Nasir baa hadlay maya Abdul Nasir taas waa hadii aanu ma ogeyn mana ku raacsanayn بس انا اتاكن انت بدل يوم بدل انك استودي يعني بني ادم هاي حد يقول كيسك بدل لكن اي دونت اجري وهي بس انا اتاك ونك اسودا واخ لغا فيليه ما بها مبتي سو ان عاد هيركيس وسريو تقولوا ان كانان عيال كايس عير سدوا معقول لكن اسوا كل شخصي ادن يرضى يو بس انا اتاك يو ما بتلعب كنوع اسا ان لغا فيليه مو هاي ابسولوت حلال لو قبسن كرو لو كرتس كرين كرا لكن ارينتان انا سو قري انا واحنا امسنا انا واحنا امسنا ان سومالي اي كوبيرتو East African community lakin hatta inis waqti gadi ju statement is sana sasa no arka and that's the reason I support any statement is waxaan kala ku support garaya contribution ka bulshada Soomaaliyeed ee Soomaaliyeed u galay wuxuu hayaa intaas un bay ahayd aniga dooday
وحكى لكم رحت لي وما سنتي انت سنة بينا. Alright, why? Hello, Diva. Abubakar, Abubakar, so do you. Assalamu alaikum warahmatullah. Hadan soo galay laakin if the topic aranti ninka adiga lawyer ka oo ka hadlay ay tahay I think hadayn runtu isu sheegayno statement tiga uu sameeyay everything was accurate wa xaqiiq ayuu ka hadlay marka it's up to us inaanu dhahno you know what realistically muraayadan isku fiirno this is where aan joogno and how can we improve yiina difaac ku arorno labadaas choice baan u leenahay and I think and wa inaan funti sometime waxaan u baahanahay someone outside the box or reality ina tabsi marka in a way asxaan buu noo sameeyay I think we need to take that as a feedback and from an honest brother oo Somali iyo Somali people aan waxaan ah la rabin realityga runta naga saaray si academic-ga waliba u soo bandhigay marka we just need to improve from there khalas no and I don't agree with him Dr. Hodan hadii uu any asaga personal attack uu ku sameeyay and that I don't agree with him laakin inta kale uu tilmaamay waa to the point and kolle meelan soo gala qaad ka maqlay Soomaalidu waxay lahadaa ciirtaada cabda ciidada iyo galmiyal orangeeri and top of that inta uu noo sheegay waxaan ku sii dari lahaa waliba hadaan asaga ahay 800 million dollars a year naqaad baad ku gadataan and 70% dadkiinu waa unemployed and medical caafimaadkiinu birth rate kiinu waa asaas and yaani waxyaalo statistics ku tilmaamayo dhan marka waa xaqiiq jirta weey waa inaan shaqo guri u qaadanaa dhana wadkan we have come improve from there like difaac inaan ku arorno waxi soo kordhinaysa walaal Abubakar wuxuu ku soo gaarinaa oo maleenaya maadaama hadda ka qayb galnay EAC ga waxa la sheegayaa a very high grade qad oo buuraha Rwanda lagu soo beeray ayaa loo soo ship gareyn doonaa how you feel about that Abubakar No, actually, I don't have an opportunity and had the proper legal channel is Lamaro and less than what done, if I'm not mistaken, six countries so much. Wow, only country or except Tanzania, Mogala, Rwanda, Mogala, Burundi, Mogala, Uganda, Mogala, and all those areas where we have substance control or la control, okay, Marka and market kan laftigiisu terms and conditions kiisa maxaa la isu dhoofin kara maxaa la isku import garan kara weapon miya ku jira drugs miya ku jira hadii oo documentigiisa iyo regulation uu yelan doono markaan aragno umbaan ogaan doonaa and that will give us a challenge look if we are sharing market and with these six countries Why are we specifically targeting Somali? Inkastoo iyagu consumeriska yihiin, hadana waa la oran karaa vulnerable people or civil war ka soo baxay oo iyaga dhan traumatized ah, but daraaga ku target garanaysan and legally challenge baa laga yaabaa inay ka soo bixi karto, but like what too early to say. All right. Adama, Sata, Sam, Wait, Sam, before you come on there, Hamdib and then Ahmed. Ahmed, let's go to work. Salaam alaikum. Waalaikum salaam alaikum. Gregory, Adman, and salaam alaikum. I'm Rashad. Waalaikum salaam. Waalaikum salaam. horta aad baan idin salaamayay anigu kulley ninka cabdinaasir ku mashquuli maayo waayo waa shaqsi soomaaliyeed Axmed Nasir ha waa shaqsi soomaaliyeed shaqsi soomaaliyeedna dee kulley waxyaabo badan oo wanaagsan uu sheegay ninkaasi dee waxyaabo badanna waa laga odhan karaa way qaldan yihiin anigu intaa kagaami yidhi un baan kulley ka oran lahaa
waxaan soo ku raaxsanahay kala duu qofku kaaga horeeyo waxaad oran lahaydna ka ka horeeyo baa lagu raacaa taas waa middaas qoladan laakiin east africa lagu community ummadeena soomaaliyeed dani uguma jirto run ahaantii markaan sheegno dhaqan ahaan dani uguma jirto af ahaan dani uguma jirto afka lagu wada hadlay waa sawaaxil it's not going to be somali waa dad wada ilmaadeera innaga ilmaadeerteen maaha waxa ku jira dal inaga haysta soomaali inaga haysto oo inaan weli recognition siinin inay dadkaasi kenyaat yihiin marka waxyaabahaasoo dhan marka la eego ma raaci karno haddaan dowlad la dhisayo waxaan raaci lahayn igad inay dowlad noqdaan oo dhan baa loo sameynayay markii igad la sameynayay laakiin feasibility-gaasi wuu maqnaa waxa ka maqan dal soomaaliyeed ayay ethoobiya haysataa marka waa in xal loo helaa gobolka ay ethoobiya haysato waxyaabahayo dhan baa ku xeeran marka waxay u baahan tahay soomaaliya dowlad soomaaliyeed oo ka baaraan degta wax kasta ooy saxeexayso aada uga booraan degta dhibta ay keeni doonto in the future dabadeed waxa ay keeni doonto ayaa loo baahan yahay maanta soomaaliya ma gali karto heshiisyadaas oo dhan cidnaba lama noqon karto heshiis lama gali karto heshiis sida kaa east africa oo kala imka ah arrimaha aan waxaan odhan lahaa aqoonta soomaaliyeed iyo siyaasadda soomaaliyeed iyo waxgaradka soomaaliyeed intii ay horjoogsan karaan ay isku dayi karaan inay horjoogsadaan run ahaan waxaad aragtaa inay dhacdhacayso siyaasadeena soomaaliyeed way dhacdhacaysaa waxaa ka mid a tala keenay maanta one man one vote as a federal one man one vote lama qaban karo soomaaliya because the sovereignty dalka soomaaliyeed bay qaybin maqan tahay waxaa maqan somaliland it's not part of somalia laynamo odhan somaliland soomaaliya way ka go-day way ku jirtaa 18 gobol bay kamid tahay 5 gobol baa kamid a marka in that case illegal weyaan in la qabto la yidhaahdo waxa la qabanayaa presidential election one man one vote ku qoto waa qalad weyaan lama qaban karaa kaas waxaad aragtaa marka caqliyan siyaasadeennii inay dhacdhacayso wadaniyadeennii inay liidato marka waxay o dhan baa loo baahan yahay in kor loo qaado oo la tiiriyo waxa kale oon rabaa inaan had iyo jeer ummadda soomaaliyeed hor joogsato oon horteena laga sheegin dhegahaynana lagu sheegin wax la yidhaahdo dadkaa soomaaliga ku hadla weaar soomaaliis afkayagu ilaah baa soo dejiyey soomaalinimadana ilaah baa soo dejiyey nation soomaaliyeed baan nahay wajacalnaakum shucuuban wa qabaailan ilaah baa yidhi anu ma odhan waa aayad qur-aana nation iyo waxa afkiisu way wada socdaan sida soomaali af soomaali faransiis af faransiis ingiriis iyo ingiriis dadka israacay sida ethoobiya ma laha markaa iyagu nation maa waa nation isku tegay marka magac keliya lama bixi karaan amxaal lama bixi karaan oromo lama bixi karaan cafar lama bixi karaan tigrina lama bixi karaan soomaalina lama bixi karaan magac u dhexeeya waa in la baxa sida jubuuti oo kale jubuuti soomaali carab iyo cafar baa isku haysata maka lama bixin karo magac soomaaliyeed marka iyadana waxa horaa la iskugu laayay 67 baa laga guuray magaca territory of afar ciisa loo bixiyay uu shaqayn waayey calan baa la qaatay waa lagu noqon kari waayey soomaalina waa loo bixin kari waayey marka waxaayo dhan oo problema ayaa la rabaa in laego waxaan dhegaysanaynaa mujaahid somalilan u dagaalamo esna markay dagaalamaysay somalilan waxa la yidhaahday miyuu jiray way u dagaalamayaan no ma jirin waa beentaa ummadda laga dhaadhiciyay baan dhegaysanaa every single day marka ninkan wuxuu usoo dagaalamay soomaaliya rejiimkii maxamed siyaad barre inuu dalka ka rido ayuu usoo dagaalamay uma soo dagaalamay de coosku u dagaalamay constitutionkooga ku noqda sharciyadooda ku noqda been baa laynagu dal sameeyey 1991 wax oo dhan baan isku daraya tobigoo dhan waxa weyaan waxyaabaha aan kolkan isbiisyada nimaadno aan la kulanno weyaan marka inaan dhegaysano halkaa waxa ka hadlayay nin ka hadlayay somalilan wax la yidhaa oo jubuutina faragelinaya jubuuti iyo kaiska similarity maaha kaiska jubuuti iyo kaiska somalilan arnold simila isku mid maaha waxaan mar walbana waxaan sheegaa waa ninkii rabay inu
sida kala guyn Soomaaliyeed iyo Soomaalinimada dafiraadeeda waxay u dhan wanimay isbeesiyaha furtaan gaara laakiin Soomaali isbeesi lagaga hadlayo we don't want this here this kind of debate ma rabnaano waayo it bothers our intelligence bu dhibaateynaya aqliyadda iyadoo dhibaateynaya wadaniyadda iyadoo ayuu dhibaateynaya wadajirka ummadda Soomaaliyeed bu dhibaateynaya garashadayada ayuu wuxuu dhimaya wada dhalashadeenu wuxuu dhimaya marka waxaan macna lahayn macnaheena inuu soo kordhinayo inay doodeynu gasho ma fiicna shakhsigan iska daaya individual qaduna la fudabar Soomaaliyeed jabinay iska daaya Cabdi Nasir iska daaya en Ahmed Nasir baan jeeda iska daafa shakhsiyadda wa inagu wanti mumba inna muhiima inaan eegno meesha dowladnimada uu noo socoto iyo waxa danta Soomaalidu tahay That's in general kind of cattle no way. Which is cooking to do in a cattle. And dire by you or the name and unqualified a dire so that one salamaya and unknown Hakujira or the Yasa Somalia, Marka, Wahanele, Danira, Wahaba Kaldan, Edithina Soda, Skelia, Skalaba, Skara, Skelia, Lavashi Umbam Huminia, or in Askova the Hadashan. Manta hita regional uma baahnid waxaad u baahantiin today de dalkii Soomaaliya ee dhintay Soomaaliya way dhimatay dad iyo dalba way dhimatay dalkii baa la nooleynaya dadkiina waa la nooleynaya cid nooleysana waxa ugu horeeya kuuna afarsan jirkaas oo dunjirka ee ku aqleystay burburkii amba ku dhashay burburkii dowladnimada Soomaaliyeed burburkii dibadeed kuwaas bay Soomaaliya rajo ka sugeysay waa idinka weyn idinka ayaa nooleyn kara ummadiiniga dalkiin iyo dadkiinaba nooleyn kara idinka ayaa leedin qaldin marka hana qaldamina Soomaali nooleya Republic of Somalia maaha Ethiopia kuwa ku jira kuwa Kenya ku jira Djibouti da maqan waxa ay odhan faraha ka qaada rebuild the Somali Republic that's the mother of Somalia kaas baa idin hurran ka marka aad dhistaan we will talk about Ethiopia Djibouti iyo Kenya waxay nagaga maqan ba intaba markaasaan ka hadli karnaa laakiin today agana meelihin madaxna meelihin aan mijaha isku taagno madaxna aan yeelano marka aan istaagno markaan sida dadka isku taagno ayaan hadlayna kaas aan ka shaqeyno anigu intaas aan idin oran waan idin soo celiyaa makarafoonka waan idin salaamayaa asalaamu calaykum aad baan masan taadeer ilaahay ku sharfo insaan ku soo laba aa gari gari aad baan mahadsan tahay adeer axmed aniga maasha allah si fiican buu hadlay iyo aniga horta xalayna waa dhawadeed dhigaysanayay mantaqaan space kora ku jiray kana mantaqaan wax fiican baa ku jiray iyo marka aan wax horlaa horta dadku inay wax yar fahmaan baartay baa ma fiican horta baashan la yiraahdo mataqaanaad Soomaalida waxaan hadaan arkayna horta oo difaacan bal difaacan aan ka galeyna markii Soomaaliya wax laga sheego waxaan horta waa culture way magarad dunko dadka samaka u sii fiirist culture bil leeyihiin dadka Soomaaliya liiraado waxaan culture haan bii leeyihiin wax culture kooda waxa weeye markii hada ceeb qofku u leeyahay maarta ama dadku ay qayb li ay ceeb leeyihiin ama problem u jirta problem kima abaaran qofkii hadlay bay damacayn wixii qariyaan wixii isagoo dhibaato jirto wixii lagama hadlayo wixii mataqaana problem inay xaliyaan isku madayaan laakiin maxaa noo sheegaysaa bay dadka mataqaana qofka ku qabsadaan waxaasna waa dhaqan maartida Soomaalida iskaga caanaha hadda wax arkaysaa maarta markii meel aad gashid YouTube ama mataqaana oo laga hadlayo tusaale ahaan oo kale Twitter ka gashid idinka fiiriyo markii la soo qaado meel indikisa oo corruption laga hadlayo oo kale comments kuna Soomaali jooga waxay wada leeyeen maxaa noo sheegaysan anoo dowladu corruption badan ma nihin number ma nihin war dowladu ugu korrabti badan baa taa adduunka qofka